السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير نقصد الله يلا ميل كسودوني نقل سعتان ورني ما خميسة بيش شاقس نواكوب يتوان سنة الله بدا كوني يلا بيلا واتنكا قد بدأت برامج كينا كوما قلي دونتان نوحا كامدا ترتان كما دحت نما دا ودن كين يا وسياد كاذي يلا بدا مشرح اي ريلا ودينغا ايو وليبا ويليام روتو او وادي سوغو دواد يا عبسي حوغن او سوفوت سارتي داتكا كينيا كوسوغن مغالوين كواوين تلابوه اي دورده اوهرو كنياتا قادي محيطاي تلابداسي wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland waxa uu sheegay in hub iyo ciidan tiro badan la qabtay oo ka yimid magaalada Muqdisho, waxaana uu ku eedeeyay in uu u yeeray ama uu keenay magaalada Hargeysa hubkaasi iyo ciidankaasi. musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Ciro xilli maanta lagu wado in uu magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland uu ka qabsoomo mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibe soo dhowaada. aan ku bilownay waddanka Kenya, doorashadiisu waxay u muuqataa in marba marka ka sii dambaysa ay sii adkaanayso. waa madaxtinimada waddanka Kenya oo loolan adag ay ugu jiraan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga iyo weliba madaxweyne ku xigeenka waddanka Kenya William Ruto. labadaasi musharax ayaa marba marka ka dambaysa waxa uu ay noqonayaan kuwa guud ahaanba isku sii dhowaanaya doorashadana sii adkaynaya. ilaa iyo hadda waxaa la tiriyey 77% codadkii ay dhiibteen shacabka reer Kenya, waxaana tirada hoggaanka xilligan u haya ra-iisul wasaare ee waddanka Kenya Raila Amolo Odinga walow aanu wax badan ka dambeynin madaxweyne ku xigeenka William Ruto oo saqdii dhexe xalay mar la wareegay hoggaanka doorashada ee dalka Kenya, balse markii dambe waxaa ka damayimid ra-iisul wasaarahaasi hore iyo weliba ninka muddada dheer mucaaradka soo ahaa ee Raila Amolo Odinga. arrintaasi waxay keentay walaac iyo cabsi aada u xoog badan, waxaana la filayaa in galabnimada maanta ah lagu dhawaaqi karayo natiijada rasmiga ah ee kasoo baxday shacabkii Kenya codkii ay dhiibteen ciddii ay madaxweyne kaga dhigeen. inkasta oo ay dhici karayso in guddiga doorashada ee waddanka Kenya uu waqti dheeraad ah ku sii qaato tirinta codadka iyo weliba xaqiijinta cidda sida rasmiga ah ugu guulaysatay doorashooyinkaasi ama doorashadii madaxtinimada ee waddanka Kenya oo noqotay doorashadii ugu adkayd ee abid laga qabto dalkani Kenya. dhinaca kale, xildhibaanadii iyo weliba golayaashii kala duwanaa ee la dooranayay ayaa socota in lagu dhawaaqayo guud ahaanba dadkii ku guulaystay. sidii horeba aan barnaamijyadeena ugu soo sheegnay, waxaa gobolka waqooyi bari ku guulaystay xildhibaan Farax Macalin iyo weliba Aadan Barre Ducaale oo ka mid noqon doona, iyo Maxamed Cadow iyo weliba xildhibaano kale oo dhinaca Mandheera iyo Wajeerba ka soo baxay, kuwaasi oo ka mid noqon doona golaha xildhibaanada cusub ee waddanka Kenya. Yuusuf Xasan oo laga soo doorto magaalada Nairobi xaafadda Kamakuji ee Isliya ay ku taallo ayaa ka mid ah dadka la xaqiijiyey inuu si rasmi ah ugu guulaystay xildhibaanimadii ama tartankii loo galay golaha baarlamaanka ee waddanka Kenya. gudoomiye gobollada haddii aan eegnana, waxaa ku guulaystay magaalada Garissa Nadiif Jaamac oo ahaa gafanii hore ama gudoomiye maamulkii hore ee magaaladaasi Garissa ama countigaasi Garissa horey u soo maamulayay ka hor inta uunan xilka kala wareegin. gudoomiyaha uu haatan xilka kala wareegi doono Cali Bunu Qorone. si kasta oo ay ahaataba, waxaa weli laga warsugayaa guddiga doorashada ee waddanka Kenya inuu ku dhawaaqo natiijooyinkii kama dambaysta ahaa ee madaxtinimada waddanka Kenya. waa lagu kala baxay baarlamaankii iyo gudoomiye gobolladii oo kuwaasi mar horeba waa la ogaaday natiijada iyo cidda sida rasmiga ah ugu guulaysatay, balse meesha ay dhibaatadu ka taagan tahay ee aan la ogaan karaynin guud ahaanna loo dhegtaagayo shacabka waddanka Kenyana ay sugayaan waa madaxtinimada iyo cidda madaxweyne ka noqonaysa waddankan ay ku nool yihiin ku dhowaad 10 milyan ee qof. amniga guud ee waddanka ayaa aada loo adkeynaya, waxaana ciidamo dheeraada la geynaya goobaha laga cabsi qabo in ay rabshado iyo dhibaatooyin ka dhici karayaan marka natiijooyinka rasmiga ah ay kasoo baxaan guddiga doorashada waddanka Kenya. balse caqabada dheeraadka ah ee kale ee uu wajahayo guddiga iyo guud ahaanba maamulka waddanka Kenyaba waxaa ka mid ah natiijooyinka horraca ee ay tabinayaan telefishinada kala duwan ee waddanka Kenya oo ku kala duwan guud ahaanba natiijooyinkaasi midina uu sheegayo inuu horeeyo William Ruto, halka kuwa kalena ay sheegayaan in uu horeeyo Raila Amolo Odinga. balse guud ahaan natiijooyinka marka la isku daro, waxay u muuqataa farqiguna inuu aada u yaryahay
guud ahaanna waa ay keeni karayso taasi cabsi xoog badan oo qofba uu siduu doono u qaadanayo, hadhowna u dhihi doono aniga markii hore horreeyey ee haatan sidee la iga guulaystay. Si kastaba ha ahaatee, natiijada ka soo bixi doonta guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya taasi ayaa rasmi noqon doonta ilaa iyo haddana ma cadda sababo muujinaya in uu si aad ah uga horreeyo William Ruto, ama guud ahaanba in uu ku guuleysan karayo xilka madaxtinimada ee waddanka Kenya, ninkaasi madaxweyne ku xigeenka soo ahaa labada xilli, haatanna madaxweynihiisii uu ka dhammaaday xilkii is-sarrixidda, isaguna uu u soo istaagay inuu ku guuleysto madaxtinimada waddanka Kenya. Loolan adag ayuu kula jiraa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, ninka mucaaradka ku caanbaxay ee Raila Amolo Odinga, oo isagana u muuqda xilligan in uu hogaaminayo tirada codadkii ilaa iyo hadda la tiriyey. Gobollada xilligan hadhay waa ay kooban yihiin sida aan xogaha ku helayno, waxaana ay u muuqataa inuu hoggaanka sii hayn karayo Raila Amolo Odinga, inkasta oo wax walba ay isbedeli karayaan sidii la filayey markii horena ayba noqon weyday. Haatanna saadaashu ay guud ahaanba u muuqato in ay meesha ka sii baxayso. Madaxweynaha haatan xilka haya Uhuru Kenyatta ayaa guud ahaanba waxaa laga filayaa inuu qaadi doono door dhexdhexaad ah oo guud ahaanba uu xilka ugu wareejinayo madaxweynihii loo doorta in uu ku guuleysto guud ahaanba madaxtinimada waddanka Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo xilliyadiisii soo dhammaystay, dastuurka waddanka Kenyana waxa uu ogol yahay in madaxweynuhu uu 2 jeer is-sarrixi karayo, haddii uu ku guuleysto 2daasi jeer mar saddexaad isma soo taagi karayo. Arrintaasi ayaa hor istaagtay madaxweyne Uhuru Kenyatta walow uu isku dayey inuu dastuurka waddanka bedelo oo guud ahaanba si uu mar kale uga soo muuqdo siyaasadda dalka Kenya, balse waa la codin waayey ama guud ahaanba waxaa diiday maxkamadda sare ee waddanka Kenya, waxaana ay dhisteen isaga iyo Raila Odinga xisbi ama guud ahaanba isbahaysi lagu magacaabo BP, kaasi oo ku caan baxay in ay labadoodu ay guud ahaanba u muuqdeen kuwa doonaya in siyaasadda waddanka Kenya ay ku lamaanoobaan. Arrintaasi maxkamadaha waddanka Kenya ayaa ka hor yimid, gaar ahaanna maxkamadda sare, waxaana guud ahaanba la diiday in uu Uhuru Kenyatta uu mar kale kasoo muuqdo siyaasadda waddanka Kenya. Maalintii saddexaad ayaa guud ahaanba waxay u muuqataa in waddanka Kenya uu guud ahaanbaanu ka jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo guud oo dadku ay sameynayaan. Ganacsiyadii ayaa weli iska taagan, waxaana laga warsugayaa dhagtana loo taagayaa cidda madaxweyne ka noqon doonta waddanka, iyo weliba sida uu xaalku noqon doono. Ciidamo dheeraad ah ayaa meel kasta la geeyey, islamarkaana la filayaa in amniga guud ee dalka Kenya ay adkayn doonaan. Si kasta oo ahaataba, waxaa laga warsugayaa guddiga doorashada ee waddanka Kenya iyo guud ahaanba xaaladda dalka Kenyana waxay u muuqataa in ay weli taagan tahay dhagtana loo taagayo sida uu xaalku noqon doono, iyo guud ahaanba jawiga guud ee waddanka Kenya weli wax rabshada oo waaweyn ma jiraan, inkasta oo meelaha qaar laga soo sheegayo in dad lagu dilay, islamarkaana ay bilaabeen dadku rabshado iyo in ay guud ahaanba isbeegsadaan. Meelaha uu dilalku ka dhacay waxaa ka mid ah bariga waddanka Kenya oo dad lagu dilay, islamarkaana la sheegay in doorashooyinka dartu dadkaasi weerar lagu qaaday. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba weli socotaa tirinta codadka ee guddoomiye gobollada iyo weliba meelaha kala duwan oo weli u muuqda in iyaga laftoodu si aad ah la isugu hayo, walow dib loo dhigay doorashadii guddoomiyihii ugu saameynta badnaa ama guud ahaanba u muuqda inuu saameyn badan ku leeyahay siyaasadda waddanka Kenya, waa gobolka xeebta ee Mombasa, caasimadda labaad ee waddanka Kenya. Weli lama dooranin guddoomiyo, balse waxaa guud ahaanba halkaasi la filayaa inay ka bilaabi doonto doorashada guddoomiyaha gobolkaasi. Doorashadu weli ma ay dhammaanin, codayntiina ma ay dhammaanin, dhinaca kale tirintii may dhammaanin weli, iyadana waxay u muuqataa in waddanka Kenya uu sanadkan guud ahaanba si habqan ah ay wax u socdaan. Eed culus ayaa loo jeedinayaa guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, taasi oo ku aadan in diyaar garowgiisu uuna weyneyn markii doorashada la gaarina uu bilaabay in wax laisku aadiyo, balse la doonayay in diyaar garow ballaadhan loo sameeyo sanadihii ugu dambeeyeyba sidii doorashadan loo qaban lahaa, natiijadana goor horeba loo heli lahaa, balse guddiga doorashooyinka waxa uu haystaa muddo 7 ah si uu ugu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee cidda ku guuleystay madaxtinimada waddanka Kenya iyo weliba xubnaha kala duwan ee dalka. Walow haatanba la siiyey ama shahaadooyinkiiba loo qeybiyey qaar ka mid ah xildhibaanadii ku guuleystay ee goor horeba helay codadkooda ee meelaha kala duwan ama goobaha kala duwan ee dalka Kenya laga soo doorto.
haatana anigno Soomaalilan waxaa maanta la filayaa inuu bilowdo mudaharaad weyn oo xisbiyada mucaaradka ay soo abaabuleen, kaasi oo lagaga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay halkudhig ka dhigteen ama guud ahaanba mudaharaadkaasi saldhig u ah in ay dadku ku dhawaaqi doonaan dictatorku ha dhaco iyo 13 November doorashaha la qabto. Arrintaasi ayaa ay boorar kusoo qorteen, halkudhigna ay ka dhigteen xisbiyada mucaaradka, waxaana la filayaa in maanta ay si weyn uga cadhaysiin doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba taageerayaashiisa. Arrintaasina ay dhibaato ka dhalan karayso haddii la isxakameyn waayo oo guud ahaanba xisbiyada mucaaradku ay qorshaha ku dari waayaan in dalka iyo dadkaba la ilaaliyo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliland waxa uu sheegay in guud ahaanba la qabtay hub iyo weliba ciidamo tiro badan, kuwaasi oo uu dalbaday ama u socday dhanka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ama musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi oo ah arrin weyn ayuu sheegay in wasiirka arrimaha guduhu gacanta lagu dhigay ciidamadaasi oo ka yimid magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Weli wax jawaaba kama aysan bixin dhinaca guddoomiyaha xisbiga ama guud ahaanba musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro ee eedaasi culus loo jeediyey. Wixii kusoo kordho xaaladda Soomaaliland, halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Baydhabo iyo guud ahaanba Kenya. Akhirta sharafta leh wada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.